siyaasiyiin xildhibaano odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha habargidir ayaa magaalada muqdisho kula kulmay siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo si weyn kaga carooday sawir uu ku soo bandhigaya musharaxnimadiisa oo lagu dhejiyey inta u dhaxaysa masjidka isbahaysiga iyo hotel SYL ku dhow madaxtooyada Soomaaliya oo ciidanka ammaanka ay fujiyeen. cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu ahaa musharaxii ugu horeeyay ee boorar ku dhegsada muqdisho waxaana jirta cabsi kale oo ay ka qabaan in laga fujiyo kuwa kale oo ku dhagan wadooyinka muqdisho. cabdiraxmaan cabdishakuur si weyn ayuu kaga carooday falkaas lagula kacay waxaana kulan uu la yeeshay xubnahan ka socday beesha habargidir waxaanu ka codsaday in jawaab degdega laga bixiyo arrintaasi. xubnaha ayaa dhankooda si weyn kaga xumaaday arrintaasi waxaanay kulankooda isugu afgarteen in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay kala hadlaan arrintan si loo cadeeyo sababta ka dambeysay falkaas maadaama musharaxiinta ay xor u yihiin dadaaladooda ay ku muujinayaan ololahooda doorashada. saraakiil ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada iyo filla Soomaaliya oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintan waxaanay u muuqataa xeelad kale oo cusub taasoo saameyn karta ololaha doorashada musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee u loolamaya doorashada soo socota. dhinaca kale siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu sheegay in gudiyada doorashada ee Hirshabelle iyo Galmudug ay intooda badan yihiin xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee NISA. cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in gudiyada heer federaal ay yihiin taageerayaashii madaxweyne Farmaajo ee baraha bulshada ka taageeri jiray. gudiga heer federaal badankiisa waa taageerayaashii baraha bulshada ee madaxweyne Farmaajo waxaana soo xulay agaasimo ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha. suurtagal maaha in aan masiirka dalka iyo doorashada deegaanka aan dadkiisa matalno ay doorashadoodu ka arrimiyaan laba wiil oo ilmaadeeraha yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxaana labada wiil oo ula jeeda Fahad Xaaji Yaasiin taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya iyo Cabdinuur agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya. geesta kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa heshiis awood qaybsiga dhex dhigay Xawaadle iyo Abgal. ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo dhammaan duubabka dhaqanka Hirshabelle ay go'aan ka gaareen doodii ka taagneed cidda madaxweyne ka noqonaysa Hirshabelle. dad kala duwan oo la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyay in beesha Xawaadle ay ku qanceen in caasimadda Hirshabelle loo celiyo Hiiraan isla markaana 4 sanaba mar ay qaataan madaxweynaha Hirshabelle. waxaa sidoo kale taasi ogolaaday Cali Guudlaawe iyo duubabka dhaqanka. madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Sheekh Shariif u sheegay in markii ay baarlamaanka ka gudbaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa sidoo kale la dhiso xukuumad haysata codka baarlamaanka ay baarlamaanka horgeyn doonaan mooshin caasimadda looga dhigayo degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. siyaasiyiin ugaaska beesha Xawaadle guud ahaan odayaasha dhaqanka ee Hirshabelle iyo Cali Guudlaawe ayaa heshiiskan wada ogolaaday. sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in la wadaagay isla markaana uu taageeray go'aankan. arrintan ayaa meesha ka saaraysa mugdigii iyo madmadowgii ka jiray Hirshabelle oo dhinaca hoggaanka ah kadib dood Jowhar iyo Muqdisho ka taagneyd bilooyinkii la soo dhaafay. si kastaba ma cadda in baarlamaanka ogolaan doonaan in dastuurka wax laga bedelo si caasimadda Hirshabelle looga raro Jowhar waxaana suurtagal ah in wax walba ay isbedelaan marka la doorto Guudlaawe. waxaa sidoo kale meesha ku jirta sida Guudlaawe uu ku aqbali doonin inuu ku shaqeeyo magaalo uu dareemayo in deegaan ahaan looga xogan yahay. dhanka kalena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddiga maamulaya doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda gobolada waqooyi. guddigan ayaa ka kooban 11 xubnood oo ka soo jeeda gobolada waqooyi waxaana u badan xubno dhalinyaro ah oo qaarkood ka shaqeeya xafiisyada wasaaradaha. wararka ayaa sheegaya in xubnaha ku jira ay keensadeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirada qaar waxaana dood ka timid gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ahaa in xubnaha la magacaabay aysan ahayn kuwii ay gudbiyeen. xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maanta waxay magacowday guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi Soomaaliya iyadoo la xeerinayo lana tixraacayo heshiiskii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go'an qabashada doorasho lagu qabto xilligeedii sida ku cad barnaamijka xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay horgeysay baarlamaankuna waa ansixiyay. magacaabiddu waxay u qoran tahay sida tan: magacaabidda guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Somaliland. ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka
ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee ay si wada jir u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 1 Oktoobar 2020 ee hagaya dhismaha gudiyada doorashooyinka dadban ee 2020-2021 marka uu arkay qodobka saddexaad ee habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kaas oo qeexaya in guddiga maamulaya doorashooyinka Somaliland ay soo magacaabayso xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu la tashaday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland qodobka koobaad magacaabid ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu magacaabay guddiga maamulaya doorashooyinka xubnaha labada aqal ee ka soo jeeda Somaliland magacyadooduna hoos ku xusan yihiin 1 Khadar Xariir Xuseen 2 Sundus Ibrahim Ali 3 Ahmed Daahir Xasan 4 Maxamed Cabdullaahi Jirde 5 Cabdiraxmaan Cusmaan Aadam 6 Zamzam Maxamed Faarax 7 Najiib Xuseen Samaale 8 Khadar Cabdalle Aadan 9 Saynab Ismaaciil Xasan 10 Ifraax Cumar Ducaale 11 Umayma Cabdullaahi Ciise Good qodobka labaad guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland waxa ay mas'uul ka yihiin inay qabtaan doorashooyinka xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya golaha shacabka iyo aqalka sare guddigan waxa lagu daray 3 xubnood oo ay soo magacawday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan heshiiska siyaasadeed ay saxiixeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobka saddexaad dhaqangalka magacaabidani waxay dhaqan galaysaa isla marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fulin wacan wabillahi tawfiiq geesta kalena deegaanada Somaliland waxa lagu dilay 58 qof sanadkan aynu ku jirno gudihiisa sida uu shaaciyay taliska guud ee ciidamada Somaliland oo ka warbixinayay dilalkii u dambeeyay ee ka dhacay gudaha Somaliland ku-xigeenka hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo warbixin ka jeediyay munaasabad lagu xusay sanad guurada 27 ee ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay in dilalkaas qaarkood loo hayo gacan ku dhiglayaal ku eedeysan waxa uu xusay in ciidanka boolisku ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashii ugu badnaa ee loo tirinayay inay ku lug lahaayeen dambiyadii ka dhacay Somaliland ee dilalka iyo kufsiga ay safka hore kaga jiraan gaashaanlaha ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada Somaliland ay ka dhaceen falal badan oo la xiriira tacaddiga jinsiga kuwaas oo tiradoodu uu ku sheegay 161 kiis oo kufsi ah oo loo hayo 140 eedeysane oo kala duwan Somaliland ayaa lagu tiriyaa maamulada ugu amniga wanaagsan Soomaaliya iyadoo walaac cusub ay abuurayso in muddo ku siman 10 bilood ay gudaha deegaanadaas ka dhacaan dilal ku dhow 60 qof inta la og yahay dhinaca kalena ururka shabaab ayaa sheegtay in weerar ismiidaamin ah ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose shabakadaha taageera argagixisada waxay daabaceen in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay lagu weeraray ciidamo isugu jiray American iyo Alpha Group oo ku sugnaa deegaanka Gandarshe weerarka waxa ku dhintay 5 askari oo ku jiro askari Americana sida argagixisadu ay hadalku dhigeen waxay yiraahdeen عمليات استهشادي oo mujaahidiintu la beegsadeen deegaanka Gandarshe iyo 4 ka tirsan maleeshiyada Alpha Group ayaa lagu yiri warka ka soo baxay argagixisada shabaab maleeshiyadu waxay sidoo kale sheegtay in weerarka ay ku dhaawaceen 3 askari oo Soomaaliya iyo askari Americana ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka taasoo la xiriira weerarka argagixisadu ay ku sheegteen inay ku qaadeen deegaanka Gandarshe ugu dambeynna madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qabtay shir jaraa'id kaas oo ka yaabiyay dadka Mareykanka isagoo bilaabay weerar xun oo ku faafiyay eedo aan wax cadeemo ah loo hayn oo ah in la xadayo guusha doorashada Mareykanka waxay isku dayayaan inay xadaan doorashada ayuu Donald Trump oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka cad 2 maalmood kadib markii ay soo dhamaatay codeynta doorashada isaga oo wax cadeemaha soo bandhigin isla markaana aan wariyaasha u ogolaan inay su'aalo weydiiyaan ayaa Trump waxa uu qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo ay kaga soo yeereen erayo aan taariikhda hore looga maqal madaxweyne Mareykanka
waxa uu yidhi in dimuqraadigu ay isticmaalayaan codad sharci darro ah si doorashada ay u xadaan. haddii aad tiriso codadka sharciga ah si fudud ayaan u guulaysanaya, waxay isku dayayaan inay ku shubtaan doorashada, mana ogolaan karno inay taasi dhacdo, ayiri Donald Trump. cabashada Trump ayaa la xiriirta codadka doorashada ee lagu soo diray boostada, kuwaasoo dadka qaar ay ka doorbideen inay codadkooda ka dhiibtaan goobaha doorashada. dad badan ayaa doortay in codadkoodu ay soo diraan sanadkan iyagoo ka walaacsan cudurka coronavirus oo dalka Mareykanka ku dilay 230,000 oo qof. si kastaba, maadaama uu Trump isku dayay inuu hoos u dhigo halista coronavirus islamarkaana uu taageerayaashiisa u sheegay inaysan codadka ku soo dirin boostada oo toos u dhiibtaan codadka boostada ayaa badankooda ah kuwa dimuqraadiga. sidoo kale codadka la soo diray ayaa tirinta lagu bilaabay kadib kuwii tooska loo dhiibtay, waxaana dhacday in gobollo badan uu ku horeeyay Trump maadaama codadka maalinka doorashada ay ku badnaayeen taageerayaashiisa, kadibna laga daba yimid ama laga hormaray markii la tiriyey kuwa la soo diray. khayladhaanta Trump ayaa timid iyada oo gobollo badan aan weli la go'aamin cidda ku guulaysanaysa ay u muuqdaan kuwa u janjeera dhanka Joe Biden. Joe Biden oo 77 sano jira ayaa hal ama laba gobol u baahan si uu ugu guulaysto doorashada ugana saaro aqalka cad Donald Trump oo 74 sano jira.